شركان او جيدكيسو دارنا وعي قليم بلوشو سيدو كلانا اللوغو بغادين اي انسعين تا شرعيقا جوجين تا نافين تا حمناها تران كعرور تا ديدي يوها وينكا كاسي او كوي اللواتن كي بيشان ماج او صحيحي مدحوينها دولاد دا قلمدوغ احمد عبدي كاريا غرغور اي مغالا دا دو سمرا بي عاسمد دا قلمدوغ كا قيب غلين مسوليين كترسان وزارد دا هوينكا لبانوه وسيرو بوليسكا يو رغدا بلوشو دا رايد كردو سمرا بي وزيرك وزارة ده هواينكا يوهر مرين تحقوق الإنسان كقل مدوك أبا حسين لبلاوي أو ده فرطي مناسبة دان أيا شرح ده هيرارك أصوام مري شرعيقا جوجين تا نافين تحمناها ترانكا عرور تا لديك إيو هواينكا يسيدو كلاي مهيمة ده أولي يهي بلوشة ده قل مدوك كاسنا وحي قرتشيسا مهيمة ده أولي ده هاي عافيماتك هواينكا بدخبك ديغانكا إيو حيامها دقن كجاهليقا أحو آنهين دقن عصب in aan ka suuna waxaanu galmudu hadaan 24kii aan la maro ee sanadkan taleefanno cusub aan wadanaa TikTok la galaa Facebook la galaa Twitter la galaa diyaarada la raaca waxaan ku jirnaa qarniga casrigiisa waa isticmaalna laakiin dhaqankii iyo gabdhihii waxa la aaday 1000 sano ka hor waxa ahaay oo jahiliya ka imaaday waa nasiib dar in aan ma taqaana dhaqan jahiliya aan saacadan 24ka aan 2024ka aan ku dhaqmeyno laakiin insha Allah waa ka gudbeynaa een wax diin ku saleysan ma aha sidii xilwaan aanad ay sheegtay deegaanka deegaan diinta looga dhaqmo waa aad iyo aad loo soo dhaweeyo marka insha Allah waa ka gudbeynaa een hadda sharciga heerarka lagu talagalay uu soo maray een maanta waa sharci qoran sharcigan in la iska qoro oo la dhaqanka sharci ay leedahay oo meel la iska dhig wax macna ma noo sheegayso sababtoo ah dhibki hadaan sharciga laga miro dhalinay dhibku uu taagnaanaa marka ani waxaan leeyahay aan insha Allah ahir gelino sharciga iyo sanqal sharci ma taqaana busta iska kor fuusha oo aan meel gelin sharcigan han noqdo sharci taabagala dahab aadan maxamuud gudoomiyaha ururka haweenka dhuusamaree buusir dowlaha wasaaradda caafimaadka galmudu daahir fiido iyo xildhibaan qaran maxamed cusubley oo bogaadiyay meel marinta sharcigan ayaa tilmaamay in wasaaradda haweenka looga baahan yahay in loo daadajiyo sharcigan heer degmo iyo heer tuulo si loo gaarsiiyo guud ahaan shacabka dowlad goboleedka galmudug isla markaasna ugu dhaqan galo runahaantii hadaan nahay haweenka caasimada waa soo dhaweynayna micna weyn bay noogu fadhisaa runahaantii sharcigaas naloo ansixiyay hadaan nahay reer galmudug aad iyo aadan ugu faraxsanahay waana aqbalnay waxaan u malaynaa in loo hoggaansami doono sharcigaas waaridiinta een qasatan hooyooyinka inay u hoggaansami doonaan sharcigaas maadaama sharcigu la ansixiyay waxa ka yeelay sharci waxa lagu mataysanayaa in qaab maxkamada la isgeyn doona runahaantii waa wax xun diinteenuna ay sheegtay inay wax xun yihiin waxa gudubka jirka la googoynayo ee gabdhaha magaca kan horta gudinka fircooniga taariikh ahaan meesha uu naga soo galay waxa qeexaya magaciisa qeexaya waxaan isleeyahay waa dhaqan qaldan oo si qaldan ugu soo dusay ama ugu soo biiray dhaqanka Soomaaliyeed waayo Soomaalidu waxaan ognahay dhaqankeedu inuu suuban yahay diinta Islaamkana ay aad ugu adag yihiin marka magaca kan oo ah gudniinka fircooni فرعون markii uu ragga laayay ee dumarka kaliya ay soo hareen si ay u noolaadaan sidoo asagu fikirkiisa u fakiray ayuu wuxuu ku soo ayaa wuxuu keenay dhaqankan ah gabdhaha in dareenkooda la baabiyo si ay meesha uga saaro baahidi kala dhaxaysay ragga midhiin oo haweenku kamid yahay oo ay kamid yihiin culimada Soomaaliyeed ee reegal mudug intaas ba horta goob joog aanu ha maalin kasta oo la qabto waa ka qayb gali jiray wacyigelintii iyo wargelintii iyo sharciga wixii ay culimada ka qabtay iyo intaas ba soo joogay maanta inaan gunaanadkiisi anigoo baarlamaanka xildhibaan ah soo ansixiyay sharciga inaan maanta joogo hadana xafladii wacyigelinta lagu bilaabayay ilaahay baan uga mahadnaqay alxamdulillaahi rabbil caalamiin marka xiga sharciga wuxuu soo maray 18 bilood ba aan dhahay waxa uu dhaxiil galmudug caasimada cid aan loo yeerin ma jirto
ما أنت وحوم مرايا إن أشر النقضي كذب وحلو بهاي هاي أو حلك أنا جه دم برلمان هاي وأنا جس ورجل لكن وأيدن جرب تاجنا هاي أو شقذ وأيدن لقبناينا ووزارة ده ويكون ما هتصنتها لكن فرق ما قد نفعنا ولا شيء كذا دي ولوه واي سعتها هول كم الدال ولوه هو قدي وحلو بهاي هاي قبل يدقمو يطول يدابد يو طبعا تري إلا أو كتر أو سلك أو قدم بيوغل مدقول جارسيو شرعيقا وحي أباهاي إنان إسكاكاشانو وإن قف كستو أو شعب أه أو لكل ما قفل كي شرعيقا لغسو سميهي كوكا عاي وإنو سوور قليو بوليسك سلقو قدو أفتح يوسف بيرد وربان شبال بوسم الرب إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويهي لبعطان ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفركون أو كانال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة